ololaha doorashada nagu soo aadanaya laga dareemayaa dalka waxayna siyaasiyiintu bilaabeen la kulanka codbixiyaasha. 5 sano kadib dadku waxay mar kale maqlayaan durbaanka siyaasadda ay muddo ka nasteen. Deegaanka Dhadhaab, qofkii xildoona waxay dadku uga hortagaan meel masaafo u jirta magaalada waxayna ku soo dhaweeyaan gacmo furan. Mid ka mid a dumarka u taagan kursiga haweenka ee Gaarisa, Kiman Axmed Ugaas, ayaa hadda u mashxaradayaan dad u badan dumar. Mar walba imbii baan soo dhaweynaa, wamareeb baan soo dhaweynaa, gabanaan soo dhaweynaa. Qof walba markuu kursigiisa helo wuxuu dhihi balse shacabka ayaa siyaasiyiinta ka codsaday inay wax u qabtaan oo aysan ballanqaad been ah iyo dhalanteed uga tagin. Waxaan deganahay Dhadhaab, intaas cunug aan ku dhalay, 7 cunug aan ku dhalay. Marka doorasho markii la gaaro ama markii la gaaro dadka walaalka uu sidan u ordaay waana la soo xasuustaa. Ilaa markii oo nin walba uu kursiga uu fuulo annaga nalama ictiraafo, wax ictiraaf la dhah kuma lihin. Hadday wax soo baxaan ma aragtaay nalama dhahaay, wax aan walaalahay aan wax ka siinna nalama dhahaay, kuurahaynana waa ina siinna. Marka walaalayaal, midda iyada inaad naga bedeshiin daacad sidaan inagu nahay annagana aad noogu ahaatiin, oo marka aad imaadiin gacan ma aragtaay il naxariis aad nagu fiirisiin, oo ilmaan dhalnay daryeelka waan u baahannahay, waxa dadku u baahan yihiin waan u baahannahay, walaalahayna tihiin. Marka walaalayaal, inaad na ogaatiin baan rabnaa, annagana waa ina ogaanaynaa insha allah. Haa, insha allah baa ina ogaanaynaa. Sidaa inii ogaanay oon walaalahayna u garab ordayna inaan annagana aad noo ogaatiin baan rabnaa. Kuurahayna annaga waa Dhadhaab. Marka hadda annaga sidaa inii ictiraafayna noo ictiraafa. Gabadhan waa inala qaadnay meesha ininka martiin baa marnaana. Gudoomiyaha dhalinyarada deegaanka Dhadhaab, Cabdiraxmaan Cali Ciise, ayaa sheegay inay beddeleen dhaqan horay halkan uga jiray oo ahaa in qofka kursiga rabay qarash laga qaato, taas beddelkeedana hadda ay la xisaabtamayaan siyaasiyiinta xildoonka. Dhaqan loo bartaa jira, dhaqankaasna insha allahu intaan xafiisyaha aana ka tegin waxaan rabnaa inuu Dhadhaab ka tanaasul dhalinyaro weliba. Annaka 2022 ninka aan dooranayno, nin aan lacag ka qaadano oo aan wax ka cunno ma jiro warkiisa. La xisaabtan iyo waxqabad iyo manifestoga iyo aqligaada markaad hadasho baan kugu dooranaynaa. Ma maqlaysaa? Ninkii waa iga raalli ahaanaysiin, waana ku hadli hadalkaasaytu. Haddii maanta aa usoo xaadirtay inay Kiman Ugaas wax bixinaysa, Kiman Ugaas waxba lagama qaadaa. Dhalinyarta mas-uulka. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.